waxa cabasho dhanka biyo yarida webiga Shabeelle ka imaanaysa qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu isbeddel ku yimid midabka iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle, waxaana guray qaar ka mid ah ceelashii ay biyaha ka cabi jireen qoysaskan. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamka iyo qoysaska barakacayaasha ayaa waxay codsadeen in biyo lasoo gaarsiiyo qoysaska barakacayaasha. Waxaan nahay gudoomiyaalka kaamamka nin ka mid ah. Meeshaan dhibaatooyin aan caadi ahayn ka jirto. Webiga waa kan gadaashayda qaxootiga sidiisaba marka ugu horreysa wuxuu cabi jiray wax loo dhaamiyo mahe waxyaalaha kale wuxuu cabi jiray webiga uu aroorin jireen dadkan sababtoo ceelasha waa lacag iskama bixin karaan. Waxay aroorin jireen webiga. Webiga siday uu egyahayna waa u jeediin oo adinka indhihiina hayaan. Marka dhibaatooyin aan caadi ahayn tuulooyinku ku gadaaman galbeedka Beledweyne iyo xaafadaha iyo qaxootiyaalka. Qaxootiyaalka weliba bari iyo galbeedka marka la yiraahdo waxay 90% ku badan yihiin galbeedka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu liira aada cabdullaahi ka tirsan kaamka Fatxi Qayr dadka degan. Waxaan codsanayaa horta marka hore waxaan caddaynayaa in meeshan rafaad iyo dhib badan uu yaallo. Rafaadkaasoo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo baad la'aan iyo agabkii dad bini'aadam uu ku noolaan lahaa oo la leeyahay awgeed. Marka sidaa la adligeed wasiirka biyaha Hir Shabeelle waxaan ka codsan lahaa in dadka il naxariis loogu soo fiiriyo maamulka iyo iyagooba waxaan ka codsanaynaa dadkan tubooyinka ay ka go'een oo biilaanta meesha u rafaadsan iyo qaxootiyaalka intaba inuu arka oo kormeer ku soo biyo oo biyo u dhaamiya sidaasaan rabnaa. Webigii la cabbaay oo duwida cabbaysa eber uu yahay dadkii masaakiinta ah ee webiga cabbaya biyaha cabbi la'yihiin biyahana waa kuwaas aad u jadiid laakiin weli waxna soo gaari oo arrimahan ayaga oo biilaanta ah oo dhibaatada ay ka taalo oo cunulaanta jirto oo waddanka ay maaragtaa dhibaato xoog leh la soo gudboonaatay. Xaqiiqdii sida aad kaamka aad ka arki karto waxaa ka jiro biyo yari ba'an. Xilliga lagu jiro waa dareemi kartaa, waa xilligii waxaa la joogaa kuleylada hay-adihiisa matalka waayahan dambe wax biyo dhaamis ah kaamka ay la soo wadaageen ma jiraana, balse hay-adaha matalka dhammaan inta ka qayb qaadata wax siinto dadka tabaaleysan ee kaamka ku nool ee aniga ku hadlayo ku hadlaya magaca horjoogayaasha kana mid ah horjoogayaasha kaamka Fatxi Khayr. Waxaan hay-adaha tamatalka iyo wasiirka biyaha ee maamul goboleedka Hir Shabeelle aan hawada u marinayaa inay la soo gaaraan biyo iyo wax alaale wixii oo wax siin ah. Cabdisamad Cilmi Cabdiraadiyah iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.